بسم الله الرحمن الرحيم عشرة كان وحانو كبرانا نوعية ذا أكون نذا مركة وراء نسلو أغاني وحل الوجه ذا أكون أكون وحوية وهالك اللي ودي وانجريو حق تاكو سابسن ترانسكشن نذا أو معامل ذا مالية ذا سألانا دي ذا تكالة هاي ذاتك وحكا غاتنو كمي جانو ندو جامع بوغا وحكو حسابي سبو كمي ذا وحل غيابا إناسيسو جامع وآكو قرتو حق تيسا بوغا أو تلقى شيء ninka jaamacay ku saabsan isaga baa waxa loo yaqaan akoon ee aku diiwaan geliso taariikhdi uu qaatay iyo wixii uu qaatay inta xabe ay ahaayeen iyo maxay lacagta waa akoon hadaan isla fahannay aan eegno marka noocyada akoonnada akoonnada waxa loo kala qaybiyaa guud ahaan shan nooc shanta nooc waxa kala yihiin akoon lagu talagalay in lagu diiwaan geliyo waxa la wixii assets oo business ku leeyahay nooc labaad waa akoon lagu talagalay waxa la wixii liabilities oo deema ah oo lagu leeyahay sidoo kale equity waxa la wixii milkiilaha uu xaq u leeyahay baa lagu diiwaan geliyaa akoonkan nooca afraad akoonnada waxa lagu diiwaan geliyaa revenues wixii dakhli ay soo gala businesska nooca shanaadna waa expenses weeye wixii kharashaada waa lagu diiwaan geliyaa tusaale ahaan ninkii jaamac ahaa bejkii aan ugu talagalnay waa akoon baanire akoonka marka haddeer noocee yahay ma assets ba ma liability ba ma equity ba noocee ka yahay marka akoonnada ninka jaamaca annaga wax ka sugeyna lacag baan ka sugeyna sababta lacagta aan ka sugeyno annaga iskale business ka iskale maadaama business ku leeyahay wax la wixii business ku leeyahay wax loo yaqaan assets sababta akoonka jaamac waa asset weyn noociisa waxa uu ka mid yahay subsidiary ledger waa marka la baran doonto oo account certificate for bala akoonnada in shanta nooc loo kala qaybiyo maxaa keenaya oo maxaa hal meel wixii idin lagu qori waayay adduu waa garanaysaa haddii jaamac iyo caashe iyo cali iyo faarax iyo dhammaan waxoodii hal beej ku qorto lama dabageli karo tracking laguma samayn karaayo laakiin goortaan shanta nooc u kala qaybinna waxaa fududaanaysa businesska wuxuu leeyahay iyo waxa lagu leeyahay in si fudud loo kala ogaado marka shanta nooc aan u qaybinayno waa goorta aan raacno modern approach-ka accountinka ee casriga ah laakiin nooca ingiriiska haddaan adeegsanay traditionalka ah saddex waa loo kala qaybiyaa personal nominal iyo real laakiin annaga haddeer nooca modernka waan raacnay tusaale kooban baan ku bixinaynaa halkan akoonnaana loo sheegi doonaa waxaan laga rabaa nooca ay yihiin inaan sheegno assets wixii business ku leeyahay weeye liability waa wixii lagu leeyahay businesska equity waa xaqa milkiilaha leeyahay sida capitalkii lacagtii uu milkiiluhu ku bilaabay businesska revenues waa wixii dakhli ah expenses wixii kharashaada waayo tusaale ahaan cash cash hadduuna soo galo akoonkan noocee noqonayaa cash baa businesska soo gala macnaheedu waa maxay businesska iskale si aguyd cashka waa asil akoon weeye rent bait haddaan kira bixinno kiran bixinno macnaheedu waa maxay lacag baa baxday lacag baa baxday macnaheedu waxa weeye qarash baa baxay saagid marka qarash waa maxay waa expense supplies agab xafiiseed baan soo iibinay sida waraaq iyo qalmaan raaqi qalmaan goorta la soo iibiyo businesska iska leh si aguyd waa asset weya accounts payable lacag baan laga rabaa inaan bixinno waa waxna laga sugayo inaan bixinno si aguyd haddiina laga sugayo macnaheedu waa dayn accounts payable waa liability sales income dakhli waa waxaa naga soo galay alaabtii aan iibinay tusaale ahaan kabihii haddaan tusaale usoo qaadano $10 bay kugu fadhiyeen $15 baa siisay $50 macnaheedu waa dakhli dakhligana waa maxay waa revenue si aguyd incomeku ka gaari baa la soo iibiyey gaari haddii la soo iibiyo businesska iska leh wixii business ku leeyahayna waa asset telephone bill qarashkii telefoonka aan bixinay bill baan bixinay macnaheedu waa maxay qarash baa baxay marka waa expense equipment qalab baa la soo iibiyey tusaale ahaan kombyuutaro waxaa iska leh businesska sida ogeed waa asset capital lacagtii lagu bilaabay businesska lacagta lagu bilaabay waa maxay milkiilaha iska leh xaq milkiiluhu leeyahayna waa equity sababa capitalku waa equity account halkaas aan ku diiwaan gelin doonaa building dhisme dhisme cusub haddii la dhiso businessku leeyahay wixii businessku leeyahay waa asset salary and wages mushaharaanu bixinay mushahar haddii la bixiyay macnaheed waxa weeye qarash baa baxay sagad marka waa expense ugu dambeyn accounts receivable dad baan ka sugeynaa inaan lacag ka helno macnaheed waa maxay annagaa deyn ku leh lacagta aan helayno waa maxay businesska iska leh sidaa marka accounts receivable waa asset account way inshaa allah tusaalayaal kalena waxaan ku bixin doonaa casharkan ku xiga hada wabillaahi atawfiiq.